qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada buuleburti ee gobolka Hiiraanka ay ku wax yooloobeen askar ka tirsan ciidamada midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa ciidamada Jabuuti. Howlgalkan ay sameynayaan ciidamada midowga Afrika AMISOM ayaa dabo qarax ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada buuleburti. Ciidamada ayaana howlgal ka sameynaya xaafadaha kala duwan ee magaalada buuleburti, raggii ka dambeeyay qaraxi ka dhacay garoonka diyaaradaha ee degmada buuleburti ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada buuleburti oo qadka taleefanka kula xiriiray ayaa in howlgalka ka dibay warbaahinta kula hadli doonaan gudaha degmada buuleburti ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi tarayo in haatan howlgallo ka soconayo degmada buuleburti ee gobolka Hiiraan ka ay sameynayaan ciidamada midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsanayo. 28 December sanadii 2017 ayuu qarax khasaare geystay sidoo kale ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada buuleburti. Maahan markii ugu horreeyay qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada buuleburti ka ay ku wax yooloobeen ciidamada midowga Afrika AMISOM iyo ciidamada dowladda. Maxamed Tawane Cilo, Maxamed Daad, Star TV, Beledweyne.